ciidanka BSF ee Puntland iyo hoggaamiyaha maamulka Saciid Cabdullaahi Dani ayaa wali qortay isugu jira. Dani oo damac weyn kaga jira 16 kursi oo taala magaalada Boosaaso ayaa u dhaqaaqay isbeddel uu la damacay hay'adan kaasoo ilaa hadda shaqeyn la. Ciidankan ayaa dhawaan gudaha u galay magaalada Boosaaso. BSF ciidan ahaan waa tiro ka badan 3,000 askari. Waxaa loo diyaariyay inay ka hortagaan halista culus gaar ahaan duulaanka Al-Shabaab iyo Daacish. Xaaladda magaalada Boosaaso ma fadhiiso. Ciidan badan ayuu Saciid Dani geeyay magaaladaas. Shalay waxaa halkaa tagay wasiirka amniga ee Puntland, Cabdizamad Gallan iyo taliyaha ciidanka daraawishta Puntland. Shir jaraa'id oo saxaafadda u qabteen ayaa u badnaa eedeyn ku wajahan hoggaanka ciidanka BSF. Waxay u muuqdeen niman raba inay qariyaan damaca Dani ee 16 kursi ee taala Boosaaso haddana qarin la duulaanka ay u socdaan. Saraakiil ka tirsan BSF oo shirka wasiir Gallan kadib iyaguna shir ku qabtay magaalada Boosaaso waxay iska fogeeyeen dhammaan eedaha loo soo jeediyey. Waxay mar kale ku celiyeen inay qaadaceen isbeddelka uu Dani iclaamiyey iyo xil wareejinta uu Gallan u tagay magaalada Boosaaso. ciidanku waxay dib u iftiimiyeen abaalka ay deegaanka ku leeyihiin iyo shaqada ay har iyo habeen hayaan. Waxay iska dafireen eedeynta ku saabsan inaanay helin dallacaad, waxaana ay sheegeen in xukuumadihii Gaas iyo middii Faroole inay labaduba dallacsiiyeen ciidankaas, taasoo si kale u muujisay in tan iyo markii uu Saciid Dani xilka madaxtinimada kaga adkaaday Asad Diyaano in wixii markaa ka dambeeyey uu iska xiray albaabada BSF. Dooda ugu weyne hadda taagan ma ahan xilka qaadista ee waa xilliga ay ku soo aaday. Dani waxaa lagu eedeenayaa inuu rabo inuu boobo 16 kursi oo taala magaalada Boosaaso oo golaha shacabka ah, laakiin haddii uusan helin ciidanka BSF waxaa la isku raacsan yahay inuusan boobi karin kuraastaas. Sida keliya ee uu BSF ku qabsan karo waa inuu ilma Diyaana meesha ka bixiyo ayay leeyihiin dadka reer Puntland. ciidankan waxaa madax u ahaan jiray Cismaan Diyaano, kadibna waxaa la wareegay wiilkiisa Asad, kadibna waxaa bedelay walaalkiis Maxamuud. 12 sano oo waaya aragnimo ah ayay leeyihiin ciidankan. waxaa la xasuustaa doorashadii 2016 ee federaalka in kuraastii ka imaatay Puntland inay qaar ku soo bixin dad uusan rabin hogaamiyihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. sababta waxaa lagu sheegay in ciidanka BSF ay diideen boob iyo inay madaxdu ku tagriifasho kuraasta beelaha. si taas la mid ah waxaa la aaminsan yahay inay sanadkaana diidi doonaan in kuraas la boobo. Dani ma wuxuu rabaa inuu kuraasta golaha shacabka ah boobo? ayaan weydiinay mid ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland, wuxuuna ku jawaabay muxuu sameeyey doorashadii aqalka sare ee dhowaan ka dhacday Puntland. halkaas markii jawaabta laga doono uma fiicna Saciid Dani. waxgaradka Puntland ayaan qaar la hadalnay si aan u weydiino inay xiisadani wax ka qaban karaan. waxayse sheegeen in Dani iyo dhaqanku mar hore kala tageen oo albaabada ka xirtay isimadii deegaanka, taasoo abuuraysa rajo xumo. kala taga dhaqanka Puntland iyo hoggaamiye Saciid Cabdullaahi Dani waxaa la sheegaa inay sabab u yihiin kooxda loo yaqaan Aranjan oo si dadban u maamusha maamulka Puntland. xubno ka tirsan hoggaanka ciidanka BSF oo aan la hadalna waxay sheegeen inuu Saciid Dani rabo inuu dagaal ka dhaco magaalada Boosaaso, kadibna uu doorashada golaha shacabka u wada wareejiyo magaalada Garoowe, balse iyagu aanay marnaba u socon dagaal. ciidankii uu Dani geeyey magaalada Boosaaso ayaa qaar waxay u wareegeen dhanka BSF, siday wararka qaar sheegayaan, kuwaas oo diidan in la isku laayo ciidanka Puntland. kooxda ololaha ee Saciid Dani waxay sheegayaan inay xoog iyo xeeladba qasab tahay in BSF uu Dani gacanta ku dhigo. haddii ay taas dhici weyso, waxay sheegeen inay qorsheynayaan in Amiin Xaaji Kheyre oo uu dhowaan Dani u magacaabay hoggaanka BSF in loo aruurin doono ciidan cusub iyo hub sidaana lagu dhisi doono BSF cusub, taasoo haddii uu Dani ku dhaqaaqo burburin doonta ciidankii sanadaha badan la geliyey ee BSF-ta Puntland. labada dhinac ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda aanay wada hadallo u furmin, taasoo ah rajo xumo kale. xiisadan cusub ayaa dib u sii dhigi karta bilaabashadii doorashada golaha shacabka ee dhanka Puntland. maxay kula tahay adiga?